xisbiga mucaaradka ee wadanaya markii ugu horeysay si aad uga hadlay wararka sheegaya in kaadhadhkii codbixinta laga qaatuurada dhaymoole xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Nuruddin Diini oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa. Nuruddin Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka, waxaanu yidhi ka koowaad oo ah arrin uguba oo ka dhacday tuulaha dhaymoole ee hoosmada gobolka Saaxiib, halkaasi oo nin xildhibaana oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo nin caaqilah oo aabihii ka dhaxlay caaqilnimada fudayd badanna ka muuqdo, kaasi oo la rabto inay shaqale ay dadkii dhaymoole deganaa intay ka uriyeen kaadharkii codaynta ay yidhaahdeen waxaan ugu shubeynaa xisbiga kulmiye. Arrinkaasi oo shuruucda dalka ceeb ku ah, qarankana foolxumo ku ah, diiwaangelintan laga sameeyey muwaadiniinta reer Soomaaliland tac fara badan baa ku baxay, waqti badan baa ku baxay, dadaal fara badan iyo dhaqaale fara badan baa la geliyey. In maanta la xumeeyo oo si publiga loo xumeeyo oo kaadharkii la urursado oo inta ummadda lala hor yimaado la yidhaahdo waanu guranay oo xisbiyeel baanu sameynaa, qaranka oo dhan bay ceeb ku tahay, komishinka doorashooyinka ceeb ku tahay, xisbiyada qaranka iyo dowladda ceeb ku tahay. Waana arrin doorashooyinka xumeyn karta, waa arrin amniga waxyeeli karta. Haddii aan tallaabo laga qaadin oo komishanka waliba inamada berbera jooga aanu tallaabo ka qaadin ninka golaha deegaanka ku jira iyo yarka caqlinimada sheegan iyo jahilnimada faraha badan ka muuqato iyagoo shuruucda dalka garanaya waxay doonaan samaynaya, arrintaasi waxay fugay, waxay ka dhalan doonaa dhaxal xumo fara badan baa ka dhalan doonta. Komishanka waxaan leeyahay gudoomiyaha komishanka iyo afhayeenka komishankaba TV-ga iyo ummadda hor yimaadeen in arrinkan sharci darro tahay bay sheegeen. Xeerkii doorashadana aanay waafaqsanayn, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Wixii aad idinku sheegtay in ummadda u sheegtay nimanka kaale ay ka qaado baan u leenahay. War nimankaasi caqabad bay ku yihiin doorashada kaadharkii urursay. Kaadharkaasi waxay noqon karaan kuwo lagu shubto oo lagu soo codayo. Seriya nambarkiina way qorteen, kaadharkiina way qaateen. Kaadharkaasi kuwa doorashada lagu geli karaba maaha. In la kasal gareeyo ayaan ka xisbi wadani ahaan aanu dalbanayna 200 kaadh ay ku baaqeen ummadda hor keeneen. In nimanka tallaabo sharciga oofsan laga qaado oo garsoorka la hor keeno oo maxkamadda dalka la hor geeyna, waanu ka taaganay halkaan meel adag. Waxaanan komishanka ka codsanayna inay sida ugu dhaqsaha badan leh amar furaan ciidamada booliisku nimanka tallaabo laga qaado. Haddii kale foolxumada noocani waa mid dhibaato ku ah doorashada inuu gelino xilli xasaasiyan u marayna oo u baahan inaan wax badan ilaalino, amniga ilaalino, anshaxa dhowrno, shuruucda komishanku soo saaray doorashooyinka dhowrno, kuyuuga la geli doono iyo codbixinta la samayn doono ilaalino, kaadharka ilaalino, xilligaasiinu ku jirna waa xilli kala guura, waa xilli adag. Tallaabada noocanna waa mid foolxumo ku ah doorashada inuu geli doono. Inankaa ina shaqaliya yarkaa xildhibaankii berbera jooga foolxumadii ugu weyn ee cid sameysay sameeyey, haddaan tallaabo laga qaadinna kuwo kale tusaale foolxun noqon doona. Marka komishanka waxaan leeyahay war haddaad wax taraysaan doorashada baaxaddaalana aad qabanaysaan, innimada haddaad tallaabo ka qaadi kari weydeen, taa macnaheedu waxay noqonaysaa komishan inaanu doorashadana ku go'aangaari karin. Kaadhka la iibsanayaana dhammaan qof kasta la leeyahay kaadhkaaga naga iibi, ceeb buu ku yahay muwaadiniin. Kaadhkaaga ilaasho, oo waa kaadhkad xildhibaanka ku dooranayso, waa kaadhkad madaxweynaha ku dooranayso, waa kaadhkad golahaaga deegaanka ku dooranayso. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.